deegaan dalxiisadka bay dhaxan waxa ay leedahay degnaansho dhul qurux badan iyo hawo aad u macaan balse ma jirto cid ka faa'iideysatay hantida dalxiis ee uu leeyahay dalkeena. Abaydhaxan Muqdisho waxay ugu beegan tahay dhinaca koonfureed. Qiyaas ahaan waxay caasimadda u jirtaa 17 kiloomitir. Waa jasiirad yar, waxaana lamaane la ah jasiiradda Nimow oo markii ay dadku doonayaan inay isugu gudbaan ay u raacaan doon, balse qofkii dabaal yaqaana way u fududahay inuu dabaal ku gudbo. Deegaankan waxaa la dhisay 2 qarni ka hor iyadoo ay ku yaalaan ismayaal qadiimi ah kuwaas oo la ii sheegay in barasamaadkii ay imaan jireen dalxiisayaal ajaanib ah kuna qaadan jiray hawo macaan. Injineer Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Abaydhaxan, waxa uu iiga sheekeynayaa taariikhda deegaankan uu ka yaqaan. Taariikhda deegaankan oo deegaan heebeedka Abaydhaxan inta aan ka aqaan ama aan maqlay waxa waaye waa deegaan taariikh dheer leh oo waxaa jira markiisa hore deegaan ay ka kaluumaystaan dadka reer Abaydhaxan. Waqtiyadii dowladdiina waxau ahay meel dalxiisayaashu ay yimaadeen ay ku dabaashaan oo ay dadkuna business ka raadiyaan. Jimcaha iyo sidoo Khamiis oo kale iyo ay dadka magaalada soo aadaan oo xeebtaas ay yimaadeen. Waa deegaan taariikh dheer leh, dadka waagi hore waxay ku hooyo jireen jamalo ayaa guryo ahaa jirta dadka meesha ka kaluumaysto oo jamalo la qoray oo hadda gudaha ku yaallo ood arki doontiin. Marka taariikh dheer uu leeyahay waxaa ku yiilay masaajid oo maaragtay soo iska dhisan meesha loogu yimid oo dhagxaan la qoray iyo geedo la qoray ka dhisan oo la yidhaah Masjidu Qalaf. Marka deegaanka taariikh dheer uu leeyahay, taariikhdaas uu leeyahay. In ka badan 50 qoys ayaa ku nool deegaankan, waxa ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka badda. Deegaankan ma lahan goobo waxbarasho iyo caafimaad oo ku filan dadka ku nool halkan. Waxa kaliya oo ay leeyihiin 1 iskuul iyo 1 dugsi. Waa kan mid ka mid ah dadka degan deegaanka Abaydhaxan oo iiga warramaya arrimahaasi. Taariikhdiisa hore deegaanka Abaydhaxan waxa waaye waqti oo badanaan deganna anaga dad anagana dhaliyo horta ay deganayeen waa jirtay 210 sano laga joogaa hadda inta la degan yahay. Taariikh waxaa ka mid ah masaajidkan oo dhisan 210 sano masaajidka u dhisan yahay. Alxamdulilah, hadda maanta masaajidkaana joogta taariikhda ku masaajidka waaye teeda kaleetana beledka deegaanka saas aan u deganahay waayeb. Markii aad ku sugan tahay deegaankan waxay indhahaagu qabanayaan jamalo yaryar oo la qoray una samaysan qaab guri ah. Dadka ayaana iigu sheegay inay jamaladan waqtiyada qaar ku nastaan. Sidoo kale deegaankan ayaa waxaad ku arkaysaa guryo burbursan una dhisan qaab casri ah iyo buundo dhisan ku dhawaad 8 qarni kana mid ah goobaha ay caanka ku tahay deegaanka Abaydhaxan. Guryahan hadda meesha ku yaallo badi horta waxaa la dhisay waqtigii dowladda Siyaad Barre. Waqtiyada ka horreeya dadkan jamalaha meesha ku yiilay oo jamalo la qoray guryo ahay. Guryahan waxay u badan yihiin guryo oo maaragtay dad deegaankana qaar ay leeyihiin oo qaarna waxaa la dalxiisayaasha hore oo ajnabiga ahaa imaan jiray oo meesha ku dhisay. Marka guryahan saas waay. Aniga meeshan waxaan deganahay 61 sano. Wallaahi adiga waxyaabaha hadda oo idiiga qabanayeen oo igu cajiibsanay waxay ahaayeen dadkan guryaha macnaha jamalada ku hoydo inkastoo iga horeeyeen. Taariikh aan la yaabo taasi ahayd oo macnaha halkan waa buundada deegaanka Abaydhaxan. Waxa ay dhisan tahay 800 sano oo u dhiganta 8 qarni. Waxa ayna ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee uu leeyahay deegaankan. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, deegaanka Abaydhaxan, duleedka magaalada Muqdisho.